waxay la jooga aabaha ugu shidan magaalada muqdisho bilis hada aabahan aragtay ama aad magaalada ku aragtid koow waa salaamaysaa koow aabaha hada aragtid waa maashaallah xasan tok labo waxaa leedahay nin culus aad tahay leedahay ma fahmi waa aabaha ugu shidan soo dhow maashaallah xasan dow maanta noo soo beeri oo noo imaaday la maxamed boros express waa محمد ما شاء الله حسن توب هل بري نو إمام ما شن ورا الصور نخدي ويا بسنا دين كان سوى حسن توب هذا كريا محمد داتين ما شن ورا إمام ده شن مر صور لابتي صوب محجري ني هو سأدوب تين ورت بهاش سفي أنا لدوا سقروح بدن أو تيلة ما شاء الله حسن توب بدي من فاليو ده كل مبانة بسوا أنا ما نلاقي در جايو إسحاب تقدر سو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما فهمت حسن راشين كاني هل مر ما عرقت عرقت هذا نيو هذيك مالك استا عن تاميا مالك استا مالك سنا عنو ولي ميل أوس وحي اللهم يا بس مالك كذا نوح أنا سدح عفر ما حجران ما كدر جنو ما كدر جنو الله هل بري ما شنو ورسونا ختنه مالك استا عنو أبو حاول عنوين مالك أي جوز كذا مالك أي جوز كذا اصبر كم ما كريبي مالك أي جوز كذا ليك سدح دورنا وفيري نمعد اسمانا وفيري ما كاي قوس كاي قوس كاي سدح دورنا كريبه واكنا فيري اسمتا قدام مع الشفقات اي مع الشفقات ما انت ما انت ما خبا عندي كان لقب على شفقات هاي ما انت ما خبا عندي عادي ما هاي ما خبا عندي شيء ما انت رد شيء مره سول افتاي هاي مركي شنات حد واي يا يا الله شال مو كجرك بحي شيء حنجي صعب حنجي صعب حنجي محاوي كوكل معرضة دنا لا لا حسن توب ما عليك إذا أشو ما تاي هدنا ما رالي هاو ما واكونا نخزي مي هدنا واحد مكاير دي هاي مالكي واخو بري العكتا مروي هاي مالكي مش بري صعب حسن توب لا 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 حنجي المعنوية حد محنجي حنجي ده موجدة هاي لا محمر بريست ما لا محمر بروست اكسبريس اوكي markii ay ku siiso hay cuntada markay ku siiso hay cuntada markay ku siiso hay hanje ku dare hay lacag ma laga qaaday hal hanjo hay adir hal baa ka qaaday dir wallahi baaki yaa soo dhig haa wal subhaarta hala sa ka badi afhaay fal hada ay soo naxani ya lacagta marba ay soo naxani haa macna dadkii wa khubariya bis wali buuha wali buuha wali buuha farax ma lay ay soo naxani okay nas gaad gaad dad noo madnay ma aad kaliya ma yucne ma ya baaya ha sayday ya qaal abuudi ma iriday ba ma ila maxamed warabi lacagtaada abu tan ma abu umadna ma imaada raali ahaw yem gu nuxsa jeb ma yal gaala cunne imaan maladmiya jeb ka si haa fal faraynay khatna ga bahmeshan igu beri ma baka gaala maanta maya beri haa maanta maya afar mar lem ku imaadan afar ta mar ayu badan be mar afar alle hanji qata ma ya sahan ifal maanta may beri ma okay la mahamar brosto express la mahamar brosto express daawad yaa sirtu waradanka la maxamed waxyaabaha gaarka ay la taa waxa kamida marka si qurux badan loo duugo een cuntada gaar ahaan baroostada boor meel ugu dhijiya ku mashquulin please toos su'aad la maxamed hadii aad gurigaaga joogtana adoo soo aadin isdhibin is mashquulin barta aad taagan tahay shirkada weyn ee faras shirkad aad kala xariiri karto shirkada kala xariiri karto application ka galee farsa qoray waa soo degsane waa dalbane baroostada marka dalbato wax 4:30 daqiiqo aniga aad waxaan u dalbadaa 20 minute 15 minute oo keenna wiil oo aad iyo aad u tay badan oo meesha jooga marka wiilkaasi adeego isla markii uu ii keenna waa kana wiilkan waa shirkad farsa aragtay boqolkan uu keenna legend kana joogo 15 minute aad ku keenna 15 minute hadda dalab wada waa shirkada fars waa hadda dalab wada 15 minute 20 minute aad ku keenna 20 minute isaga iyo dad badan jiro hadda wuxuu wada dalab sa
ujeedin dad soo dalbaday barta ay joogana lagu geena la maxamar waa baroostada ugu casirsan aku mashquulin boor meel lagu dhiji ina la shiday nal hadii lagu daar faar meel lagu daar boor lagu dhiji aku mashquulin la maxamar taas su'aad u soo dhawaada u soo yaaca hadda dalabka isla markii aan soo ah yaacu kala marto ku soo yaaca odiga ana ni soo yaaci ana li soo yaaci la maxamar la soo yaaca ana li soo yaaci ana li soo yaaci hadan top ma ana li soo yaaci ma ana li soo yaaci la maxamar express la maxamar maxaa qor meeshan firbe la maxamar ah welcome mudan soo dhow shirkadda faras waa shirkad aad iyo aad oo sameeyay daayo badan oo leh mid kale maxamar shirkadda u baahan oo inay ka qayb qaataan erwaan reeg kale xiriir karaan faras oo weyn حسن توب مختار جدودو انما تقلي نعم.